oday Ismaaciil Goole, waa oday ku nool magaalada Hargeysa, waana aabo ka shaqeeya mid ka mid ah hoteelada 5 stars ee ku yaala Hargeysa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo ku jira shaqo maalmeedkiisa ayaa waxaa ku soo dhacay telefoon. Abo, will keenii sidii tiibada operation ba jooyay haye haye inta wax doonaya anaa doonaya doktor wax ay wax ku qabo ibadbaadi ilaahay baa ibadbaadi ibadbaadi markii uu dhaqtarku u sheegay in inankiisu qaliin yahay lagana rabo lacag dhan $500 Ismaaciil waxa ku cadaatay talo waxaana uu soo araray halkaas iyo hoteelkii uu ka shaqeynayay si uu caawimaad u weydiisto wakiilihii hoteelka oo la yiraahdo Burshabeel. Mudane! Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Alxamdulilah. Maxaad shaqada uu ku diray? Agar ilmaha dhaqtarka iga jira. Wallaa, fadhiiso bal bay fadhiiso. Ayr hadalo. Haye. Isaha in yar aan kugu soo celiyo qofna hadlay staffka ha ilmaa dhaqtar wax dooreysa ha soo kordhay dadan ayar hadalo ayar saaka subaxii markaas shaqada soo galay ha ahad telefoon igu soo dhacay xastadiga Ismaaciil ayar inaan baa la iga qalaya haye ayar dhaqtar baa ila soo hadlay inaan baa iga jiray haye ayar 500 bay wii ilaahin haye waxna ma hayo toosnaan ayar ku shaqeynay xasabayaan haye haye ma dhimaalada ruux sameeynaa horta dad wixii anagu anaa boodan inaga shaqo naga dhaxaysay moogtahay waxna waa talba wax kaaga qabanay waxna anaga wax kaaga qabanna marka waa 200 baan ku siinayaa wax lacaga wafti way soo socdaa shid baan ku jiraa waa degdegaya 200 bisha dhamaan ku qoraya 200 mushaarkaagi marka Allah inaan kana ku caafiyo waad maasad yaa laakiin shaqada yaa qabanay imi ku xameesha taalo waa shaqada cidad waa yaa waa arkanaas kanaysa adar dib maxaa shaqada dib Allah waxa tanay ku fikirayne take your money lacagtaada qaado wax ba 24 hour gudood ku soo noqo cid kaan wax sargelin yaa dheero yaa dheero degdeg yaa shukran adar shukran waxaala salaam walaal ayo ma sidada expert kibishan iyo qasaare yar ba jira odaygii xanuunsan yahay uu yimid oo wuxuu ii sheegay in aan qofkiisa xagiisa ay siin inuu hiisa ba daktarka yaala marka waxaan sameynaa xagaan qof aan ka organize gareyn doona oday Ismaaciil waxa uu $200 ka helay wakiilihii hoteelka isagoo aad uga warwarsan $300 halkii uu ka keeni lahaa hase yeeshee waxaanu la kulmay arrin la yaab leh dabaal soo siise sanaa walaa iga raba yaa rabbana sadaa aga kanana halow ma hayo lawaa sanaya yaa ilaahi yaa rabbana ma hayo doktor lawa boqol baan soo helay yaa ilaahi hagaan sadex aqal ka geela yaa ilaahi lawaan haya badan eeg idinku annaguna waxaanu mid sigaar siisnaan laanahay isna $200 buu isku babinayaa maasha Allah. Police!
يا الله ما المهيج الخسر كي الله عيد فوق السنة دعي يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله هيدلنا تليه وان قلنا مركز ولا يدافع. يا الله يا الله ما الماء يجور رفتر يا الله عياد دكتور سبب قل يودي أنا بقول له توجي كده يا الله يا الله يا ودود يا عشيش يا الله هذا رو معن في عنتي ما سوق وتن هذا رو نكى وانو كوس سوق أي هذا رو وانو نحن أي هذا رو معن يا إلهي يا ربنا الله أصدع الله والله أصدعني الله الله عيدك يا قدر إلهي محبتي ساسي إلهي عيدك يا عيدك بليسك وحايدة بني سويدينية نكي توغاها وحق دمكا قصو بيري عيدانكا ننكني اياه سركال كتر سن عيدا مدى درعتكا وحانا مقعيسا لدها سكي عبد الرحمن